suldaanbile rafle guuleed oo madax ka ahaan jiray gobolladii waqooyi xilligii dowladdii milatariga ahayd ee maxamed siyaad barre oo markii ugu horreysay ku soo laabtay magaalada hargeysa isla markaasina dhammaystay socdaal sharafeed oo uu ku joogay somalilan ayaa isagoo si gaara ugu warramay telefishinka hoon kabel waxa uu mahad celiyey shacabka somalilan ee soo dhoweynta u muujiyey meeshan hadda bil baan joogay inaan dadka waana la hadlay oo 12-ka bishaas intaa waa khudbeynay waa hadlay laakiin inaad midii dardaarankii ugu dambeeyaan idhaaho maadaama aan berita dhoofaayo weeyaan waxa weeye horta awalan qabla kullu shay waxaan mahadnaq iyo ammaan u jeedinayaa shacabka somalilan qeybihiisa kala duwan iyo goboladiisa iyo madaxdiisa iyo minjihiisaba sidii aada u qiimaha badnayd ee soomaaliya oo dhanna ay arkaysay ee la isoo dhoweeyey suldaanbile rafle guuleed waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya xilligii mas-uulka u ahaa inuu gubay taariikh muhiim ahayd oo dowladdii ingiriisku ay kaga tagtay magaalada hargeysa arrintaasoo gabi ahaanba uu beeniyey wax run ama aha adiga ma kula tahay ducaalow iyo dadkay maqlayaba maydan la tahay miye baalkii gurigii dhaqanka ee ugu quruxda badnaa oo foom aqar soomaaliya u samaysan oo hadda yaalla ninkii dhisay ee hidaha iyo dhaqanka iyo taariikhda u dhisay inuu xaashiyo gubayo iyo taariikh maydan la tahay caqli ma keeni karaa ingiriisku wuxuu kaga tegay meesha guriga gobernatooraha laga dhisay dhinaciisa laba maqsin oo yaryara oo bulukeyti ahaa ayuu arkiivi ka dhigay arkiiviyadaa waxaa galay aboor ilaa 70-80 sano yaa laga joogay intoodii badnaa waxay noqdeen xash oo aboorkii cunay iyo boorkii wixii intaan boorkii ka jafnay markaan guriga dhammaynay hal xaashi oo ama la tuuray ama selin waa la gubay midna ma jirtin ee wixii oo dhan iyagoo dhisan oo aan qaar dib u ka kabnay ayaanu dhignay museumka waana la ogaa shan qaybood buu u qaybsamaa axmed guri baan ka soo bilownay taariikhda axmed guri baan ka soo bilownay tii ingiriis oo siduu dhulkan ku qabsaday siduu waqooyi ku qabsaday ama somalilan ku qabsaday siduu xagga ku qabsaday wax walboo dhan talyaani markuu yimidee hadda wixii inaga iska gubnay waxaan anugu waa sameeyey laakiin inaga dib isaga gubnay soomaa anugu ma gubin anugu waa canaanayay waana geeyey war jinana ma ahayn mar kale bile rafle guuleed waxa uu ka warramay waxyaabihii xiise geliyey ee uu kala kulmay intii socdaalka hargeysa uu ku jiray waxaana uu soo hadal qaaday booqashadii uu ku tegay xaruntii tiyaatarka hargeysa oo dib u dhis lagu sameeyey waxaana uu ku horreeyey sababta marka horeba ka dambaysay dhismaha tiyaatarka hargeysa maadaama halkan waa meeshii walaalaha hargeysa ka asaasmeen oo ahayd inay helaan center ayaan u dhisnay meesha layskama samaynin wuxuuna ahaa tiyaatar aada u qurux badan kana weyn tiyaatar jiray 2500 ayuu ahaa oo kursi nasiib wanaag waxaa laygu yidhi waa dumay laakiin waxaan ogaaday inaynan usan dumin ee nin cumar caydiid la yidhaaho wiil fariida ayaan meesha ugu tagnay oo tiyaatarkii dib u dhisay oo haddii la ahayd marun ahaantii kordhiyeyna kuraasidii kudhiyo ilaa 3 noogu sheegay inay noqonayso waxaa intaasoo dhan iga farax badnaayd oo waxyaalaha aan ku maqsuuday imaanshahayga halka ka mid ahayd ninkii waxa oo mashaariica ila dhisay ee foormaanka ka ahaa ama injineerka ka ahaa ee saaxiibka ahaa oo sidii aan doonayay waxaan weligay hawl aan u tilmaamay sida aan rabay u fulin jiray oo awoodda u yeeshay inuu tiyaatarka isagu dhiso isagoon waxba haysan qalab ah ayaan muddo raadinayay marka waan helay gurigiisii baa la ii sheegay gurigiisii baan raadiyay oon ugu tegay insha allah masawirkiisana waa arki doontaa ninkaas haddii farxad iiga weyn maalintaas ma jirin inkastoo uu hadda da' noqdayo uusan nin socon kara ahayn markaan idhi waa bile waan isku ooynay labadanadu taahota farxadda taasa ay igu weyneed ugu dambeyntii suldaanbile rafle guuleed waxa uu soo jeediyey talooyin khuseeya wada noolaanshaha ummadda soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaan u soo jeedinayaa talo
shacabka soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaanba. Horta Soomaali waa dad wada dhashay oo riximo ah oo walaal ah. Wax kale kala jarjari kara ama riximkooda iyo qalbigooda taaban karaan ma jiro. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan ehelka iyo riximnimada weeyaan. Ama ha jooga Jabuuti, ama ha jooga haddii la Soomaalida Itoobiya jirta, ama ha jooga xaggaa iyo koonfur ama Soomaaliya jira, ama ha jirta kuwa NFD jira, ama ha jirta kuwa Soomaaliland, ama meel kastaba jooga ha joogeeni, Soomaali waa cunsur keliyato iswada dhalay oo walaala ah. Ninkii siyaasad lahu ha ka daayo inuu madaxa isugu dhufto. Siyaasad waa la isku qaban karaa, waana laga heshin doonaa. Wax meeltay haya ma ah, shacabkaasu ma kala go-ayo, isku mid weeye, raacan ruxin weeyaan, mid walba ruximkiisa weeye. Marka ha la ilaaliyo, taas baan anigu jeedinayaa madaxda. Wareysigana oo intani ka faahfaahsan waxaad kala socon doontaan telefishanka Hoon Cable waqtiyada soo socda. Waxaana Suldaan Bile Rafle Guuleed uu kaga hadlayaa waxyaabaha uu kala kulmay magaalooyinkii uu booday ee Somaliland. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Hoon Cable TV, Hargeysa.